ilka wada jir bay wax ku gooyaan baa la yiri waxa la yiri wada jirka iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigu awoodda uu leeyahay inagaaba ka markhaatiyo aragnay oo intii aynu gobonimadeennaba labaynaa soo noqoneen haddaynaan iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wada jirjirin talabaad waxa la yidhi bahasha leedhahaadka adagta ayaa shimbiraha laysa oo aad u leyn jirtay shimbirihii baa dacwooday ilaahay bay arshi u qoreen ilaah bahashan inaynu meysha maadaga qabatid bay ilaahay kolka iyada oo si xooga xuuuf u leh ayay dhirta engaga fuushaa dhirtaasaa dooxda baa la yidhi haadka adagta maalintaasi waxaad haadka adagtii baa dacwootay ilaah qorigani engagana i dhameeyey ilaah qorigan maadaga qabatid bay tiri qorigii ayaa aboor ilaahay ku salilaa la yidhi tii shimbiraha leynaysa ilaahay qori engagan buu ku salliday qorigiina ilaahay wuxuu ku salliday aboor aboorkii baa qorigii cunay qorigii baa ilaahay u dacwooday ilaah maadiga qabati aboorkani dhameeyey ee ridaaya una ay cunaya ilaahay jircaduullaan buu ku salidaa la yidhi aboorkii baa dacwooday oo yidhi ilaahay jircaduullaan kani dhameeyey maadiga qabati waxaa la yidhi maqaaluf buu leeyahy iyo wada jir iyo wax wada qabse ilaahay waxba ku samayn maayo oo intaa uu wada jirkiisu caynkaayay quwaddiisu waa jiraysaa baa la yidhi kolkaa ilaahay wada jirka in wax loo qabsado wuu jecel yahay wada jirka wuxuu yahayna waynu aragnay meelna cid wax ka weydiin mayna wada jirka waxa uu yahay sababtoo ah waxaynu wax ku soo qabsanay wada jir gobonimadu waxay ku dhalatay wada jir iyo iskaashi iyo isku duubni oynu gobonimadeeni ceelka ku dhacday kala soo baxna haddii aynaan wada jir ahayna lagalama soo baxeen sidaa daraaddeed wax wada qabsigeenii heerka aynu ku soo gaarnay dalkaa ku dhismay dalkii somalilan la odhan jiray waa aragteen ilaa iyo saylac iyo ilaa badhan meesha u baalaysa salaag bari waa aragteen meel aan horumarku ka socon oo dhismo cusubi ka socon oon ceelan la samaynayaa ka socon oon iskuulle iyo waxbarasho ka socon iyo jaamacado waa aragteen magaalo aan jaamacad ka dhisnayn ma jiro magaalooyinkeenii iyo degmooyinkii xitaa ayaa jaamacadii laga furay sekondari iyo dugsi dhexe iyo mid hoosadaayo waxaa maxaa keenay waxaa keenay wax wada qabsiga iyo wada jirka iyo aan qofna qabsad bursiimo ka duwanahayn haddaba marka la ladaado bini aadmigo dabac bay keentaa ladaantaas waxaad moodaa iminka inay dabac dabac soo baxaayo waryaan aynaan ku kibrin nimcada ilaahay iyo ladaanta alla ina siiyey iyo nabadda alla ina siiyey ilaa waxaasoo dhan aynu qabsanay aabe iyo hooyadood waa nabadgelyada nabadgelyadaasi ayaa hore loogu maray haddii nabadgelya la waado horumar jiri maayo haddii nabadgelya la waado horumar jiri maayo waa la hubaa dhaqaale jiri maayo caafimaad jiri maayo wax jiraya ula ma jiraan haddii nabad la waado kow nabadgelyada dadka oo dhan baa mas-uul ka ah oo ruuxuna halkuu joogo ayuu gaadhaya ka yahay nabadgelyada hoose lah waxaa ka mas-uul ah dad gaara oo de ciidamadii ammaankaa jooga nabadgelyada ka mas-uulka ah ciidamada nabadgelyada gaarhka ayaa jooga sidaa daraaddeed waa wada jirkeennii iyo wax wada qabsigeennii iyo walaalnimadeennii yaa la nabinin barnaamijkeena murtada maantana halkaa inoo joogo